بسم الله الرحمن الرحيم. شركه دوك لما يدري قراء بارلمانكا يا قراء وكيلة يا يبدو بيها بارلمانكا مدن ياشا قراء بارلمانكا بدو بيها محكمة الصلاة حبناها قراء وزيرها ترياشا عيد مضى مرتدى يتشرفك مدن يا قراء قصدا ضمان الشعب الصومالي الآن يوم مدر في الصومال الآن دبل يبدو يوم مالك شوغان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام كدب مدر يا ريم مرورين ساكا وحي شرفة إلى آخر ما عدوه قراها بارلمانكا وإسودان golaha baarlamaanka soo dhaweeyay waxa weeye golaha guurtida iyo golaha wakiilada markay isii maadaan labadooda waa baarlamaanka la isku dhaada gudoomiyaha iyo gudoomiyaha guurtida markay isii maadaan marka laba aqal kale yihiin labadooda gudoomiyaha labada golaha weey marka maanta waxa tihiin golaha baarlamaanka oo soo dhaw waxa sharaf ah in aan hore wada baarlamaanka oo golaha wakiilada ay tahay cusub markii horeysay aanu shirkan isku nimaado khudbadan golaha cusub oo ka soo baxay dhowaan doorasho cod iyo hal qof ah oo xor iyo xalaal ah oo ku yar Afrika inteeda badan inay helaan mudanayaal baarlamaankii idinka horreeyey halkan waxaan kula hadlay khudbada ka jeediyey iyaga oo ay u harsan tahay maalintii doorashada 3-18 waxaana ka codsaday golihii wakiilada ee hore in ay muddo dheer haddii ay joogaan 12 sano ah ay halka ay maanta fadhiyaan ay u diyaar garoobaan inay kuraasada banneeyaan oo qaranku uu dib u doorto dhiig cusub oo wakiilo ah. Waxaan ka codsaday inay wixii ku xidhan iyaga ee shuruuca ee dadajisa ee hawla ay fuliyaan oo aanay iyagu lagu tajiyo doorashada. Waxaan ugu mahadnaqaynaa dhammaanteen inay ballantaa ballan qaadeen oo iseed u fuliyeen oo wixii sharci ahaa iyo wixii ku xidhaaba ay fuliyeen, dabeetana aynu ugu suurto gashay inaynu maanta helno baarlamaan cusub oo dardartiisa qaba oo maskaxdiisa qaba oo shacabku soo doortay, shacabkuna ay jaaris u heleen inay dhiig cusub geliyaan golaha wakiilada. walaalayaal sanadkii la dhaafay 2020 wuxuu ahaa sanad colaadeed weliba adduunyadu iyagoo qabta riiqdii cudurka la yidhaahdo COVID-19 iyo dhibaatadii adduunka u geystay. Haddana sanadkii tegay waxaa bilaabmay colaado siyaasadeed oo iskaga hor yimaadeen quwadaha adduunka dhinaca dhaqaalaha iyo milatariga ugu xoogweyn. Dagaalada iyo colaha siyaasadeed ee ciidamadu qunuca iyo baaruudda isu soo faysteen ee ciidamadu isu dhoola tusteen Afrika iyadana ma yareen khilaafaadka soo gaaray iyo ishorbaadkan ka dhacay. Geeskan aynu ku noolay geeska Afrikana colaado badan baa saameeyey khilaafyo iyo dagaalo dad badan ku dhinteen. Waxaa Ilaahay mahadiya in Soomaaliland oo dad badan u dardaar wariyo oo labada ahda lama ictiraafsana dhaqaalaheeduna uu yaryahay, waxaa Ilaahay mahadiya inay kaga badbaaday dhibaatooyinka nabadgelyo iyo amni taasoo ku timid wadajirka shacbiga iyo qarannimada ilaashanayaan iyagoo shacab iyo dowladba isku duubana ay kaga badbaadeen nabadgelyo wixii colaada carriga maanta ka socday adduunka. Waxaa intaa u dheer inaan xanuunkii COVID-19 oo 900 mar adduunka soo mara siday culimada saaliska sheegtay oo riiq dheeraaday adduunkana kala xidhay baacmushtarkii iyo dowladihii oo badxulan ka dhacay, waxaa nasiib wanaaga in Soomaaliland ay ka badbaaday inta badan dhibaatooyinka uu geystay, inkastuu saameyn ku lahaa dhaqaale iyo cudur dad badan inaga dilay Ilaahay u naxariista. Haddana
Soomaaliya suu dowladaha kale u riiqay uma riiqin waxaanay ku timid dadaal badan oo wada jir ah oo aynu mudnaanta siinay wixii xarun ku dhaca badbaadintooda iyo isu gulmadkeena iyo istaagaarideenna waynu ka badbaadin riiqdii cudurkadan dagaalka cusub ee maanta ka dhex soco ruushka iyo ukrain ma aha dagaal ka dhex socda laba dowladood oo qura waa dagaalkii qalabaa soo noqday wuxuu ku fadhayaa mabaadi bari iyo galbeeda oo maanta caddaana dagaalkii qalaba oo nooc kala midaba kala ah inuu soo noqday dagaalka ka dhacay ukrain iyo ruushku wuxuu saameeyey adduunka oo dhan dhaqaalihiisi qaamadyada adduunka lagu cala daqiiqda boqolkiiba soddon ayay labaadan soo saari jireen saliiddan cuntada lagu daraa inta in ka badan bay adduunka oo dhan u diri jireen iyo waxyaalo kale oo badan birtu ka mid tahay maanta adduunka waxaa laga baqayaa oo dal waliba ka baqayaa inay dhacdo baahi cuntada daruuriga ah inuu adduunka ku yaraado iyo dal walba haddii aan caqliga bini'aadmigu shaqaynin waxaa laga cabsi qabaa in saaymaha colaadeed ee shidari naafo badan oo maanta nool ay galaaftaan waxaa laga cabsi qabaa in haddii badxidhan dhaco oo dagaaladana sii dheeraadaan oo badeecadaha adduunka iyo isku socodka adduunku istaago haddii badxidhan dhaco waxa aynu nahay dadka ugu nugul ee waxyeelada ugu badani ka soo gaari doonto waayo wax kasta oo aynu cunno iyo wax kasta oo aynu nolosheenna u adeegsanno dibadda ayaynu kala soo degnaa waxaynu ognahay in aynu wax yar beeranno warshado aynaan lahayn halkaana haddaynu nahay dadka reer Soomaaliland dowlad iyo shacbiba iyo qurbajoog iyo qulqulajoogba waxaa inagu soo fool leh hawl culus oo ah inaan u weyguntanno sidii loo maarayn lahaa waxaan ku talinayaa in maalqabeennada dalku ay maalgeliyaan wax soo saarka siiba cuntada daruuriga ah oo laga yaabo waa dhow inay cidii adduunka ku gasho soo iibsigeedu waxaa ila habboon in xoolo dhaqatadeenna loo gurmado iyaguna ay dadaalaan si aynu xoolaha u xanaanayno waxtarkooda iyo wax soo saarkoodana sida uu yahay si ka badan aynu uga soo saarno dowlad ahaan waxaanu fulin doonaa haddii alla yidhaahdo dhowr tallaabo oonu ku dhiirigelinayno wax soo saarka isku xirka aqoon-yahanka iyo maalqabeennada waxaa kaloonu ku dadaalaynaa oonu hawlgelin doonaa dhiirigelinta jaamacadeena iyo aqoon-yahanku in uu keeno hal abuur iyo fikir iyo daraasado wax lagaga qabanayo hawlaha inagu soo foolleh waxaanu ku dadaalaynaa inaanu samaysanno kayd qaran oo raashin intii tamarteenu tahay dhaqaalaheennu markaynu ka hadalla hadda halku maraayo iyo sidaynu nahay iyadoo adduunka dhibaatadaas ka jirto mudana yar iyo mar weyn labadii sane eenu soo dhaafay qaranku waxaa soo food saartay hoosu dhac dhaqaale iyo wax soo saar taasaynu kala sidnayn caalamka oo dhan taasi oo sababtay uu sababay cudurka la yidhaahdo COVID-19 dhibaatadaas dhaqaale ee caalamka ka dhacday inagana ina saamaysa ilaa xad inkasta oo aynu la qabnay adduunka haddana waxay Soomaaliland qayb ahaan kaga badbaaday siyaasadda xukuumaddu u dhigtay sida loo maaraynayo dhibaatooyinkaa jiray ee riiqda COVID-19 waxaanu qaaday tallaabooyin soo socda casriyeynta iyo horumarinta hannaanka iyo kaabayaasha dakhliga ururinta dakhliga ururinta kor u qaadidda dakhliga cashuuraha berriga iyo hoosoo dhigidda ku tiirsanaanta dakhliga cashuuraha kastamada kalsoonida dadweynaha ee cashuur bixinta kobcinta dhaqaalaha guud ahaan toosinta maamulka kharash bixinta iyo daahfurnaanta isticmaalka miisaaniyadda qaranka waxay xukuumaddu dhaqangelisay habraacyo caalami ah oo xoojinaya la dagaalanka musuqa iyo la xisaabtanka xatooyada hantida qaranka
kuwaas oo lagu hagaayo nidaamka xisaabaadka hay'adaha dowladda iyo maamulka maaliyadda. Waxaa miisaaniyadda qaranka sanadkii tegey laga maalgeliyey 89 mashruuc. Mashaariicdaas oo ku kacay qiimo lacageed oo dhan 36.7 bilyan oo shilinka Soomaaliga. Waxaanay ka badan yihiin mashaariicdii sanadkii hore ee 2020 3.11. waxaa dhammaantood la mariyey guddiga qandaraasyada qaranka, waxaana lagu fuliyey tartan daahfuran. Waxaa la odoraysayaa miisaaniyadda sanadka 2022 in laga maalgeliyo 122 mashruuc oo horumarineed oo qiimahoodu gaarayo 239 oo ah 99% koror la kordhiyey mashaariicda horumarka ee dowladdu ka hirgelinayso. Dhaqaalaha dibadda aynu ka helay sanadkii tegey ee lagu fuliyey mashaariicda horumarineed ee ayna siiyeen isu wadageeya caalamka hay-ad United Nations Bank adduunka marka la isu wadageeyo wuxuu dhammaa 104 bilyan oo shilin Soomaaliga ah, oo u dhiganta 23.5 milyan oo dollar. Kii hore aynu waan fulinay wuxuu ahaa 106 bilyan. Ka caalamka nagu taageerana waa 104 bilyan, 1 bilyan bay isdheeri. Waxaa la kordhiyey shaqaalaha dowladda sanadkii tegey 113%. Guud ahaan 4 sano hore sanadkan ka horreeyey ee xukuumadda talada haysay waxaa la kordhiyey shaqaalaha dowladda, waxaa lagu daray oo lagu kordhiyey 7,907 qof oo u dhiganta 93% kororka shaqaalaha dowladda. Walaalayaal, qiimaha shilinka Soomaaliland waxaa lagu ilaaliyey inuu ku nagaado 8,400 intii xukuumadda maamulka ay waday. Sicir bararku sanadkan joogno wuxuu marayaa 3.5 ayuu hoos ugu dhacay sanadkan, waana halkii ugu hooseysay ee uu gaaray, iyadoo oo ay duruufaha ubaydeen oo dhammaan soo mareen, hadday abaar tahay iyo hadday tahay adduunku kala xidhmay oo colaad adduunkana saameeyeen, haddana nasiib wanaag iyo howlaha ay ka galeen hay-adaha maamulka lacagta, baanka leh, wasaaradda leh, xisaabiyaha guud leh, dhammaantood hawsha ay ka galeen, iyo xukuumadda oo raacday awaamirta iyo nidaamka habka xisaabaadka ee wasaaraddu dhigtay, sicir bararkeedu waa halkuu soo gaaray sanadka. Waxay xukuumaddu hirgelisay tallaabooyinka qorshaysan oo suurtagelisay in heerka sarifka lacagtu uu sugnaado muddo 4 sanadood. Taasina waxay dardar gelisay oo kalsooni gelisay dhaqaalaha iyo ganacsiga iyo maalgashiga maalqabeenkeena iyo kuwa ajira wadarka gelinaya. Baanka dhexe ee Jamhuuriyadda Soomaaliland markii ugu horreysay wuxuu maalgeliyey hay-adaha dowladda 13 milyan oo dollar uu amaah u siiyey ashkhaas shaqaalaha dowladda ah iyo hay-adaha dowladda, oo ah markii ugu horreysay in baankeenu amahaya lacag intaa leeg hay-adaha dowladda. Kaabayaasha dhaqaalaha markaynu usoo noqonno, waxaa gabagaba ah jidka dheer, waxaa gabagaba ah dhismaha dekedda kalluumaysiga ee Mayd oo ay ku baxday 5 milyan oo dollar, waxaana ay naga caawiyey, taasi miisaaniyadda kuma jirto, waxay naga caawiyey sanduuqa SDF. Waxaa 100% dhammaaday wejkii koowaad ee dhismaha dekedda Berbera oo ahaa 400 mitir iyo 4-tii hore oo 900 dambe ay dhammaysay kal hore DB Well. Waxaa bilaabmay oo socda 600 mitir oo dekedda ah oo gabagoobdeena haddii la yidhaahdo
سنتك صوص قدر الحيس سن فرنا اسمها يا عفريت دكدة بربلاء مركب أول أمامه دكدة بربلاء واحد نقود وتعميد كاملة دكدها وقول أركب بدن قارض أفريقيا مركب لما تد كدة أركب وحنا قنا يا كون لح بقول يكون تلمتر أركب بيها خاص إنجليزة وحنا قنا يا تدبية تلمتر هل دكدة قرا أي أفريقيا أركب كجوه الرئيسة دكدة بربلاء دي الله يرحمه صلنا كبعد وحالا فيليا مركي لما تبدأ كده إن سنتكي أو إيران أي كبير أوضو لما مريون كونتينر إن سنتكي صومرا ما أنت لكده وحي وحا صومرا سنتكي شن بقول أو كون أو كونتينر أما نص مليون أي كونتينر وشش كواوين عالمي إذا كده بربرا وحا هذا كحران صدح ويش أو واوين مركي لما تبدأ كده waxa ku xirbi doona 10 wiish kuwaabka ku xiran iyo 7 uu kordhiyo oo noqod wata jiideen oo dhan dekedo wiishka waaweyn ugu badan doonta hadii Alla ilaahdo waxa dhameystirmay dhismihiisi oo lagu jira habkiisi loo bedeli laha sharciyan ay kuma qayhin qolada dhisaysay ee imaaraadka carabtu garoonka barbara waa nisoogno inuu dhawaan la bilaabo hawshiisa caalamiga ahayd rakaab iyo kaargooda iyo shanad waxa dhamaad ku dhaw wadada burbuq ergaabo 10 km baa harsan wadada intii aan hawsha lahaynay xukuumadda afar sano waxa ku baxay 4.5 milyan 4.8 kun oo dollar 4 sano wadada aan waday intii dowladdu horaysay ay sii wadana way dheerta ismaha wadada ergaabo waxay wax weyn ka tari doontaa haddii Alla ilaahay ka bedeli doontaa dhaqan dhaqaalaha isku xira isu socodka bulshada iyo ganacsiga ee dalkeena tusaale ahaan magaalada Burco ilaa ergaabo waxa loo socon jiray 9-10 saacadood hadda waxa loo socdaa 5 saacadood nooriga Burco ilaa ergaabo waxa 60-80 dollar maantana waa $20 waxa dhamaaday wajigii koobaad ee wadada berbera corridor oo ah hargeysa ilaa berbera waa dhamaaday waxa lagu jiraa waxa ku jira 4 bridge oo dadka iyo alaabooyinku iskaga gooshaan berbera iyo dalka intiisa kale waxa dhawaan bilaabaya dhismaha aaga ganacsiga ee cashuurta ka aagan prison waxaana qorsheynay waxaan qorsheynaynaa in la dhisto dhul gaaraya 4.5 hektar oo loo yaqaano loo qaybin doono laba waji wajiga koobaad waxa la dhisi doonaa dhul gaaraya 3.4 hektar oo isugu jira wadada isku xidha aaga ganacsiga ka cashuurta ka aagan iyo dalka intiisa kale dhismaha xafiisada maamulka dhismaha hangarada waaweyn ee loo diyaarinayo shirkadaha iyo marinka baarista konteynerada waxaa la filayaa in uu hoy u noqdo shirkado badan oo maxalli ah iyo kuwo caalami ah isla markaana uu shaqo u samayn doono in ka badan 1000 qof waxaa la bilaabay oo socda dhismaha arkaawada wadooyinka oodweyna burco iyo laascaanood kala bayn waxay ku dhammaan doonaan muddo kooban insha allah waxaa hadda dhammaaday sahaminta wadada isku xidha lowe cadaboorama wadadaas oo uu inaga caawinayo baanka horumarinta afrika waxaana la bilaabi doonaa sida ugu dhaqsaha badan haddii Alla ilaahdo waxa dhowaan la bilaabi doonaa dib u dhiska wadada isku xidha burco iyo laalays oo ka kooban 28 kilomitir waxaa sidoo kale dhismaha wadada la socda dayactirka 4 bridge oo ku yaalla inta u dhaxaysa Buuco iyo Laalays waxaa la bilaabi doonaa sahaminta wadada isku xidha degmada May
iyo magaalada reer gaab. Dhinaca waxbarashada waxaa sanad ka tegay la dhisay 7,000 dugsi oo cusub, waxaa la dayactiray 24 dugsi oo hore, waxaa deeq waxbarasho dalka dibaddiisa ah loo diray 470 arday. Waxaa waajib laga dhigay oo sharci lagaga dhigay in 50% ardayda jaamacadaha dowladda ay bilaash noqdaan oo dan yartu ay ku dhigan karto si ay fursad ugu helaan dadka aan waalidkoodu kori karin inay carruurta tacliinta ka bixiyaan. Jaamacadaha brafitka ah, jaamacadaha gaarka loo leeyahay, iyagana waxaa waajib laga dhigay 212 ardayda inay ka dhigaan bilaash oo ay u xidhnaadaan dan yarta. Waxaa xanuuno kala duwan laga tallaalay 640,000 carruur ah. Tallaalka kharashkiisa waxaa bixinayay WHO. Waxaa xanuunka caafimaadka iyo daawada adeegyada caafimaadka laga fidiyey cisbitaalada qaranka ee dowladdu leedahay 1,500,000 qof, oo ka badan sanadkii hore 2,200 ayay kordheen dadka ka helay adeega caafimaad cisbitaalada dowladda. Waxaa la qaaday 7 ool ole oo wacyigelin ah iyo tallaal bixinta xanuunka caabuqa COVID-19. Waxaa la tallaalay 517,700 qof oo daawadu ka weyn tahay 18 jir, taasoo u dhigata 30% shacabka Soomaaliyeed la tallaalay. Sanadkii 2020 waxaa la dhisay 18 goobood oo caafimaad oo ay ku jiraan 4 cusbitaal oo goboleeda laga kala dhisay. Waxaa la dayactiray 23 goobood oo xanaanooyin ah caafimaadka. Waxaa la daaweeyey xagga xoolaha 3 milyan oo neef. Waxaa nafaqeyn la siiyey 1,500,000 neef oo xoola ah. Waxaa ka faa'iidaystay 75,000 qoys oo xoolo dhaqata. Waxaa la dhisay shaybaarka qaranka ee baarista cuntada iyo daawooyinka oo ku kacaya lacag dhan 13 bilyan oo hadda diyaar ah, oo berbera laga dhisay isagii gurigiisiiba si loo baaro caafimaadka waxaanu cunay waxaanu caafimaad. Dhinaca biyaha, sanadkii tagay waxaa la qoday 14 ceelo dhaadheer iyo 6 ceelo gaagaaban, waxaana la dayactiray 60 ceel oo dhaadheer oo hore u dhisnaa. Waxaa la qoday 20 dhaam ama ballay ku yar iyo kuwa isugu jira oo gobollada dalka oo dhana. Waxaa la aasaasay xarunta barashada dastuurka iyo wadaniyadda, waxaana ilaa hadda wax ka bartay 430,000 oo arday iyo 500,000 oo muwaadin oo dhalinyaro ah, kuwaasoo haddii la ilaaha maalinta Arbacada aan kula kulmi doono jaamacadda qaranka ee Hargeysa. Nabadgelyo mar weyn dunida maanta aynu ku noolahay ee aynu joogno, nabadgelyadu waxay ku jirtaa ciriiri marka la eego dhinaca caalamka. Waxaynu arkaynaa in dagaalkii qaybaha soo noqday, dagaalka Ruushka iyo Ukraina sidaan hore u sheegay, waa mid ku dhisan mabaadi galbeed iyo bariga, saameyn weynna ku yeelan doona dowlad iyo shaqsi iyo deegaanba. Waa dagaal riqsu laga yaabo inay dheeraato, waa dagaal saameyn ku yeeshay nolosha dadka adduunka, gaar ahaan dhinaca cuntada, tamarta, saliidda iyo isu socodka badeecadaha ganacsiga. Waxaa la mahadiyaa qaranka quwadaha hirdinaya ee aynu arkeynaa maanta muhiimadda. Waxaa Ilaahay mahadiya ah in quwadaha hirdinaya ay arkeen maanta muhiimadda iyo mudnaanta juqraafiyadeed iyo istaraatiijiyadeed ee Jamhuuriyadda Soomaaliland ay ku leedahay adduunka, taas oo sababtay in quwadihii dhaqaalaha adduunka ugu tunka weynaa ay doonayaan inay maanta wax la qabsadaan Soomaaliland, inkasta oo ay in badan indhaha ka leedin jireen. Xukuumadda aan odayga u ahay waxaa tiir dhexaad u ah
إن عد كستة أو ربطة إن استعمالها وحلقة بسطة أي جسوا هجرته إن أنا معي قرن مضح برنان قرن استعمال اللان وح وديار وياهي إن أو عد كستة الله يشوا إسكاشي وحلقة بسي كل سن قدرين عدالة يسنان تولدوا يلا أودي في قليل إيسا وحنا سيقرأيك فالله وحنا سيقرأيك إن أرادها أدونك إيه قبلها كألوصني إيه دلكين وكنا ألونا إيه نبض بوحدة وأي سلقوا يهين شعب كتبريد سومالي لأن ميلي جوانبا إيه عيدا كينا قلب كسدا أسوما كستيالا تولدوا يلا أودي في قليل إيسا جلسي منابا إيه dowladu iyo dhigreysa geesinimada iyo nafurida ciidanka qalabka sida waxa ay kordhisay ciidanka qalab sida mushaharkooda 300% badska maanta sanadkan soo socda waxa kale oo xukuumadu kordhisay guud ahaan miisaaniyadda sanadada iyo sahayda ciidanka qalabka sida waxaan ognahay in ay tahay kordh yar marka loo eego waajibaadka baaxadda leh ee qaranka u hayaan balse waa naga hayn ee ma aha hakrasho wax kasto oo soo gala oo ciidamada qalabka sida loo heli karo nolol loo weer karo nolol wacan oo ka wanaagsan tahay maanta haystaana waan ku dadaalaynaa waxaan leeyahay waxaan baleeyna dhammaan ciidamada qalabka sida xaasaskooda iyo carruurtooda waxaanu idin haynaa sharaf xurmo iyo abaal aan duugoobayn turuf kasta oo aad maanta ku nooshihiinna waxaad ku tallaalanta ogaada oo ku nabad duruufaha adiga adan haysta waxaa ku tallaalantayihiin quluubta shacabka somalilan amniga iyo degenaanshaha bulshada social security amniga iyo degenaanshaha bulshadu waxaa saldhig u ah in bulshadu wax wada yeelato iskaashato is-aaminto qulubta ka wada jirto qulubtoodana ka wada jirto waxaa taa dheer inay hesho cadaalad iyo garsoor ay ku kalsoon tahay taa waxaa lagu heli karaa in dhaqaalaha dabaqadaha dhaqaalaha ee dalkeenu aanay kala fogaan si aan farqiga dhaqaale ee u dhexeeya aanu abuurin kala fogaansho bulsho khilaaf iyo amni darro sida ku cad qolka 12-aad ee dastuurka qaranka wuxuu waajibiyey in nidaamka dhaqaale ee dalku aanu horseedin in barwaaqo iyo ladnaanto aanay ku koobnaan ama ku ururin koox ama dad tiro yar si aanay uga dhalan dabaqada dhaqaale oo u qaybiya dadka kuwa hodan ah iyo kuwa aan waxba haysan sidaa darteed annaga oo ka duuleyna mabaadi'daas ku xusan dastuurka jamhuuriyadda soomaaliland waxa aanu waajibinay in mashaariicda laga fulinayo dhaqaalaha qaranka ama miisaaniyadda qaranka ee ka badan 240 milyan oo shilinka soomaalilanda la mariyo nidaamka qandaraasyada qaranka oo daahfuran muwaadiniinta soomaalilan si ay muwaadiniinta soomaalilan u helaan fursado siman oo ay si cadaalad ah ugu tartami karaan waxa aan halkan mar kale ka cadaynayaa in hay-adaha dowladeed ee ku dhaqmi doonaan kadibood go-aankaas laga qaadi doono tallaabo cid kasta oo ku xadgudubta sidoo kale waxaan soo jeedinayaa shirkadaha madaxa bannaan in qandaraasyadooda iyo shaqaalayntooduna ay noqoto tartan furan oo qaranka u dhexeeya eeana si gaara u qoda si shaqaalaha dowladda looga ilaaliyo ama looga yareeyo gacan qabsiga iyo ninkii awood dowladdu karay inuu cidu doono keeno waxaan dhammaan ku waajibinay shaqaalaha dowladdu inuu soo maro shaqo qaran wadada loo soo marayo ay noqoto isla markaana
انت او جوجا شقاله دوري مشاركة او حل هيلي وان شقاله كديو دلغا قادن اي وزاره كاستا اي هيئات كاستو دولدو شقاله باطا اي كا قادنتو شقاله جوجا اي هيان غدي شقاله اي مشاركه قره قاطا حل ارهين ان يي لو غديو وهي حكومه مركي او هريسه تاريخ الصوماليلاند سنه 2010 كي غدبيسي كب ميزانيهيد او سميسي dhammaan degmooyinka dalka oo ah 101 degmo oo dalka ah dhammaantood waxa la gaarsiiyay kab dhaqaale miisaaniyadeed oo dawladda dhexeysa u gudbisay dhammaan degmooyinka dalka waxaa lagu daray 3 degmo oo kala ah Eerigaabo, Laas Aanood iyo Caynaba مشروع على ده تي بي ال تي او اسكا كاشدان هيدها يو جمهوريه الصوماليا مصدره هيدها عربي وي كماغي اما شرعيه وي كديدين وحي هو قرر ما نقان الى يو عير غابي لا سعانو توس او قيب قاتان يترى وحن كوشين الى الصوماليا مال غريسو ايغا اي هو دونا الصوماليا ما دوغ لعقتها الصوماليا يو بخينيسو si dawladaha iyo hay'adaha kale ee ayuu ogolaan meel ay gaarayaan loo sii wado taar waxaanu ka soo weynaa shaqada la yahay wax kale la qorsheeyay sanadkan in dhowr degmo oo kale la gaarsiiyo mashruuca GPLG la yiraahdo hukoomadu iyo tixgelinta duruufaha dalkeena iyo qiimaha quuta darayda adduunka ka qaadiyay ee korna u sii kacaya waxay dhinta cashuurta quuta darayda boqolkiiba toban ayay hoos dhigtay si aynu u helno ugu yaraan inagu taayno badbaadin karay dadkeena si loo jabiyo qiimaha waxa raashin ay ku noolaan karaan la siiyay sanadkii tagay oo lagu kaalmeeyay 750 qoys oo kala jooga dhammaan gobolada dalka waxa sidoo kale 200 oo kun oo haween ah oo kala jooga 16 magaalo oo ku yaala gobolada dalka oo dhan la gaarsiiyay taageero dhaqaale guud ahaan oo dhan 640,000 oo lacagta Mareykanka ah lacagta waxa bixiyay hay'adaha calab waxaana loo soo mariyay wasaaradda arrimaha bulshada sidoo waxayna heshay abaar jiilal dabo dheeraaday oo markii dambe abaar weyn ku dhawaaday oo muddo dheer biyaha ay ka jireen gobolada qaarkood waxaanu bixinay dadka gaarsiinay 42,600 oo booyadood oo dhaansan lacagta ku baxday marka la eego iyo sida uu kala baxday waxba tafaasiir sheeg gali maayo laakiin wuxuu hordhin sheegayaa ilaa muddo dheer oo ay abaar soo noqonayaan dadka Soomaalida iyo afsaarka inta ku hadashaaba waxaad moodaa in iimaankii dadkii sii noqdo markay wax dhacaan hay'adaha caalamkana soo gaaray hebelahana soo gaaray iyo dadka muxsininta ah dee baryada ilaahayna waa lagu marka hore ilaahay ka shan jiray waana la isku tashan jiray soomaali weligeed intaynu nooleyn abaar weli jirtay kalina weli jirtay wax ka daran baa dhici jiray waa la isu guban jiray inagaas korsoonaan jiray ilaahayna weli beri jiray intayna joogtuun baaba istaqaaday baryadan aanan garan cidda la baryaayo iyo adduunkan la baryaa meeshuu ka imanayo waa yaa labaan isqabanayn inuu salaadii aad buu kurdi masaajidda camre yihiin in dhalinyarada qur-aanka wada bartay iyo magaalada haddana intaa u ceedbadeeda ay noqotay cidda ugu horqaynaysa hay-aduhana soo gaareen hay-adu lacagta xaggee ka keenay ma la isweydiiyey isma qabtaan sian u dhaqmana ee diiniga ah ee islaamiga ah iyo lacag laga soo ururiyo kiniisad iyo keenaay iyo nin qaar kaa gacanta hoos dhigo oo ilaahayba ka horreysii dee wax dhici jiray maaha wax macquula maaha inagoo dad islaam ah oo ilaahay ku tiirsan marka wax dhacaan alabar iyo xoogan kaga bixi karaa inaanu kaga bixi karaana waxa tusaale nool inoo ah abaar sida uu tusaale uga baxsan 42,600 oo loo badqaad oo biyaan dadkeena gaarsiin boqolkiiba 27 boqolkiiba 27 waa 7 kun iyo dheeraad 17 kun iyo dheeraad waxa bixiyay Soomaaliland
waxaan u qaybsamay dowladda iyo ganacsada Soomaaliland oo weliba ganacsada koobana ayaa intaa bixiyey iyadoo ganacsada 110 ay ka hawlgaleen wax ka yar 10 ay ka hawlgaleen ee intay kula dihiyeen marka waxa ku muujinaysaa haddii misakada lagu isu geyno sakada lagu haddii isu geyno inaan bari aad u bareynin waxaan leeyahay shacabiga Soomaaliyeed meel ay joogaanba waa fikirka fikirka loo looga noqdo gacanta la horsaray ciyaan la garanay abaartaan afraadka kun hay'adaha oo dhan hadday dawladda yurub yihiin hadday kuwa kale maraykan yihiin hadday maxaa la yahay saafalka faraha badan mala waa dhowr boqol wax jooga ma qon sheegta waxay bixiyeen markay isoo tageen boqol kun isteedina waata waxay abaarta kale tii hore mashaariicda horumarintana sanadkii hore inagoo tabarteen ogtihiin 3 milyan gelinay iyo 4 milyan gelinay sanadkan inagu in 3 milyan ku dhagnu gelinayna iyo dheeraada haddaba bataan balaayada halkay gaarsiiyaan marka waxaanay qaldan waxaan qabaa waynu badbaadin karaa dhibaatooyinka inuu soo baxa intooda badan qofka ina taageeraana dee waa ilaahay mahadi qaar iyo islaam iyo majuusku doonahaade kayda kale kale soo dibada waa arrin sahla laakiin iimaanka hal wax uu jeclaad kaysan leh xukuumaddu yeelowda ku haysa in laga gaashaanto abaaraha soo noqnoqonaya iyo biyaraanta ay keentay cimilada isbedeshay waxaanu ugu aaminay xukuumad ahaan in sanadaha soo socda la dhiso soddon dam oo waaweyn oo cusub oo goboleed oo laga dhiso maadaama aynan magaalooyinka dabeysha ku soo ururay ku waraabin karin ceel dhaadheer hargeysa imika waxay marasaa milyan iyo dheeraad macquul maaha ceel riig soo saara ayaa hargeysa waraabinaya waxaa lamida buurana waxaa lamida berbera waxaa lamida lascaanood waxaa lamida gobollo badan waxaa kamida meesha la yihahdeen ood weyne lixdan kilomitr waa laga soo dhaamaya lascaanood biyaheed waa qadaar inta u dhowo dhan waxaynu u baahan nahay dhaaman 4 ceel ama 5 ceel oo dhaadheer oo sanad walba u baahan way gureen ciisi waa guray deerwayn saa jabtay waxbaa ka xumaaday lacagta aynu gurayno haddaynu dam weyn oo ugu yaraan dadka hayn karaa tiro aynu waxay ku waayday damka adaa dhisanaya weerka 100 kun oo qof iyo xoolada intee ku haynaysa maryuun intee ku haynaysa marka waxaan ugu waajiba in aynu dhaamo badan dhisno taasoo si wadajira aynu u qaadano inaynaan ku diyaarin ceel dheer oo la qodo magaalooyinka qaarkood jiilaal walba markuu dheeraado waxaa loo qodaa ceela ceelkiisu u socdaabu buu ah magaalo kasta marka laga reebo dalkeena burcay ceer gaabooyaane magaalo biyo ku filan hoos yaallaan oo ceel dhaadheer ku cabi kartaa ma jirto marka waxaan u baahanahay qarar ahaan inaynu u guntano inaynu meel walba dhaam ka qodno waxaan soo gaabay inuu ma jirin hawska ugu fog iyo meelaha raad ku dhaco reeraha qodan jiray ballayaal intaas sagaal iyagoo qalab haysan madeebad ama weliba shaanti taki iyo goga saanta geera ku jiri jireen 3 bilood barday kaga bixi jireen biyaha hargeysa milyan iyo barbaa kumyoon haddaynu xooggeena isugu dhaabkeenu qabanaan jawaabu noqonaya ninka maalintii qayiba ay geli hore maqaxay ka sheekeenaya xooggiisa ee 20 jir 30 jir in muu qiraayna hadduu darkiisa ugu tabo ruuca bishii intaasoo saacadood qalabka qarankeenu hayo ka ganacsi u hayo ka dawladu hayaan isu geyno hargeysa biyo la'aanta wal ka saari karna kuna sii jiri mayna booyada magaalo waraabiya maba dhici karto ceelasha gaagaabaa dhawa way dhammaadeen waa hawl inoo taalla oo inaan u wajirsanaa inu waajib tahay biyaantan haysa intaa waxaa dheer arrimaha bulshada markaan intaa dhaafno ee nabadgelyada ciidamada guud ahaan ku dumarno ee wasaaradda daakhiligu maamuldaajinta u samaynaysa ku taagtaan aynu ku darro tiirka dhexaa ee u adeero waxa weye tiirka garsoorka waxaan uguma hadlaqaynaa waaxda garsoorka hadday yihiin xeeraalinta iyo maxkamadaha inay dadaal badan iyo nafhurid u sameeyeen say dadkan ugu warqaadi lahaa inuu garsoori lahaayeen ma jiro dhaqankeenna inta sanadahan dambe ee magaalooyinka la bartay qof inta dacwad uu galay uu ninu iibtay markaa garsi laga helo qaata qof wal oo laga wadgardaran tahay adaa qaldanba uu xiraa waa laga dilay iyo waa laga exday iyo dacay
maxaakimta iyo xaraarinta guud iyo booliska arrinta soo baara iyo cidda ku shaqo leh maxkamadaha waxaan ugu mahadnaqaynaa hawsha ah haysaan weliba idinka waxaa idiin dheer mar walba ceebayn iyo dhaleeco iyo godow aydaan lahayn oo qofkii gardarre ama dembigale qabateen oo idinkadii raaco aad iyo aad buu qalinku dilli hawsha u haysaan waxaa kaloo intaa idiin dheer ergeda aan ku dhisnayn cadaaladda iyo caqliga waynu isu waaninaa masaajidaynu iska waaninaa fagaarahan iska waaninaa golayaashaynu iska waaninaa arrimaha bulshadanu ismarna cadaalad ha la helo haddana qof wariyo qofka uu garanayo ama uu danaynayo marka dembi baa loo haysta la yidhahdo xataa ma sugno in dembigii la sugo ergedaas jeeda ergeda oo aan kala soc lahayn golayaal xukuumad madaxdhaqameed sheekh taajir soddo sodog dadka hawshahaya waxay qabaan dhibaato dheeraada walaalayaal shacbiga soomaalida waxaan leeyahy meel kasa joog maanta oo golayaashan waan isku dhannahaye dembiga aan iska qabanno dalka aan nabad ku ilaalinno fidmoolaha aan qabanno maxaakiimta iyo xeelaad soo saartan kiiska faraagadeyn ba aan ka maroojino dabaa ku dhaqmi mayno raaglooga noqdo hala sugo garsoorka garsoorka wuxuu leeyahay haddii uu qaldamo qofka garta qaadaya ama xaakimka laga cadoo wadool badan loo maro laakiin yaan garba laygu qaadir ee qofkii wax lagu soo adeen wax la garab cararo dee ma noqonayso marka waxaan leeyahay garsoorkeenna ammaan iyo bogaadin iyo kalsooni baan idin haynaa hawsha idin dheeraadka ah hawsha haysaana waan idin ognahay ilaahayna waxaan ku rajeynaa inuu tasar iyo waafajeedi karo dhibaatadii iyo dabkii suuqa waaheen dhibaatadii ka dhacda suuqa waaheen ilaahay waa inoo sahlay dadna gaaba dhiman inagaaba dhaawacmin adduunyaa gubatay adduunyana waa la helaa laakiin waxa soo baxday qodobkii imikaa sheegayay ee na soo gaadhay suuqa waaheen dadkii wax ku noqday tirayda guud waxay noqday 3,607 ganacsade intaasti waan gelisay markii in badan guddiga raadisay tirada intaa wax kaa gubtay intaasi noqotay oo cid walba leh somalilan qaar aan somaliland ahayn waxaan u ogtay kow ganacsada intaa leeg ee tirada dhan mararka qaarkood dhib kasta oo ka jira dalka iyo culays kasta oo kusoo saaray waxaa ku farax gelinaaya oo ku niyad gelinaaya iimaan qabka iyo duwanaaga shacbiga somalilan kuwa weliya baahan ee taagta daran nin baa loo yeeray maxaa kaa gubtay baa lahay oo lagu dhaaraya war maxay dhaaraysaan buur daadana waana ilaahayna waana intaa waan hoos joogay ilaahay baan ka baqanaya aniga waxaa iga gubtay lacag markii la xisaabiyo intaasoo somalilanda $370 oo keliya aniga gubtay haddaad igu dhaaraysaan iyo haddaad iga dhaafsaanba bal ka warama nina wuxuu oranaya isaga waxba lahayn intu halkaa soo taago dadkii ku gubtay baan nahay qofna maalinba waxaan jira sheeganaya ka ugu yara wuxuu ahaa muwaadinka iimaanka ilaahay siiyey ka ugu badanna wuxuu yeeshay 400,380 intii intaa u dhexaysay guddida ilaahay ka abaalmariye dadaal badan bay sameeyey waxaa soo urusay lacag ku dhow ama wax yar ka badan 24 million waxaynu ka qaadnay wasaaradda maaliyadda oo baanka adduunka kabagu deeqo xamar in badan diidanadii ku xanibnayd waxaynu ku rajinay oo aheen dowladdu waxay bixiseen lacag ku dhow 3 million ilaa imkana way socotaa hay-adaha dowladdu oo mushaaradooda inta badan iska jara ama shiyaalkooda ka jara miisaanadooda ay ka mid tahay guddiga qadarasaa shalay ugu dambeeyey ganacsada waxay ballan qaaday habeenkii halkii ay ka qaaday 8 million ilaa 5 baan maleeya inay ninka soo xireeyeen inta kale oo laga sugay siyaasaddii lagu heshiiyey ee guddiguna soo jeedta waxay ahayd in lacagta 300 ku dhowaad loogu cawi celiyo dadkii dabku gubtay ay dadku xooluhu ka gubteen 70-ka inta soo hadhayna lagu dhiso suuqii waaheen iyo suuqyo kalaba wixii adduunka inoo keenana waa khayr waxaa kaloo nagu aaminay si wada jira inaanaan u fadhiyin waxaana caawiya frenchkii badaaye iyo dadkii badnaa iyo carabtii dadkii noo yimid in halkan xerada meesha maray
أولاركي أيانا عاوليا سنو تاكما نتشن وحنو قوة مني ونشعبك سوالاو قوة مني وانو كدونا ما يبقى غرب غروه إنه إنه إنسانه أو بروه اسمه ودي سكر رأي عدينا تغيير سرا إنه وهو شو ده اللي سيد هذا لعنت إمك بحضي واسدد مريم يو حبي وحلو قيبي ولعنت القيبنا يو وح أنتو وحلو قيبي سي لو أجي قفك يدنتيس وحلو يا بقى قفك أو نص مريم كبتي إنه ملك له في عليه إنه هنتي بدل لي إنه مقالي بيب خروي عليه إنه مولان كره إنه حواره لكن إنك سد حياة ضاعت هايستي يا كلام بقول هايستي هو حلو ما يحرم عودك مش ذكر سادر سوي حنو قاعد مني قطتك شنكم يا وحي كير هايستي شنكم إلى شن بقول ذكر هايستي إنه وحي اللي عريه مش هنتيكم شنكم يا شن بقول يكو انت هو بحيسة ولو عنا بقول كي بقول تذكر شن بقول كيرا بقول بقول وح كير لا بقول صدق بقول أفر بقول تعالى لما تقول إيش بقول غسل أو كي يجي وراء أنا مستحى ترى تمر هاي شن بقول سير يا كي بقول سير كلا عيسى واي واحد مين يهر إلى دين حب العبان صوب العبان ما دام فرع هاي تذكر كم بدر شنكم وحلوق اللي شن ده القدر سو سك العبري oo kulba wax la yaqof kan sida keeba asin wala kala keeba kan ugu marka tan ugu jidu qorshooyin taraf aan ka faray kale kisoo gaad suuq waahan suuq wanaagsan oo qaranimo ah ayaa lagu gurmay qof duceeyay qof xoogiisa ugu taga qof anti bixiya dad badan ayaa sameeyay nafrid ay ka mid yihiin ciidamada oo dhan gaar ahaan dowladiska oo hawsha hormoodka ahaa nimankii booda lahaa shaqalaha dawladda hoose dhalinyaradu soo gurmatay magaalada ahayd kuwi inagu soo gurmay jigjiga ciidamada dawladda ka soo gurmay barbara kuwi gabadha ka yimid kuwi meel ka fog yimid gurmad qaran oo yaab leh oo lagu dhiishado oo midoodeena iyo waxtarkeena muujinaysa ayaa loo gurmay waxaa sala yaab leh dadka soo doortay wax dhibaato ah ayaa waxay ka muujiyeen inaan waxba la qaban dadkuna lagaga dadka aan wax loo taray aad baan waxba hay inaan qalanka alaabtiisa laga dhigo dad badan oo aan sidayahay waa cadwa Soomaaliland waxay galiyeen tashwiish iyo waxa loo baahnay laakiin waxaan aad iyo aad ugu niyadsanahay in qaranka Soomaaliland meel uga soo jeeday si midnimocna loo dhisaayo waayo waxa hanti qaran oo dhexe taana waxaan leeyahay cadwa isoo fargelin ku quuso Soomaaliland inaan meelaha qaranka uga fargelin karin marka aan taa ku dhaafo maxaanu ka baran karnaa dhibaatadii waa heen dhowr qodob baan ka soo qaaday wax badan baa laga baran karaa waxaan ka baran karnaa inaanu u saarro oo aanu bilownay oo aanu ka soo dhigay injineerada Soomaalida dhammaantood inay isugu tagaan wasaaradda hawlaha guud halka saw shaqay haduuba wax banaa yahay ninkii aqoon dhisme isku hayo fadal waxa la abuuray raayiga ah siyaabaha dhismayaasheen aynu ugu talagalay badbaadada shacabka haduu yahay ganacsi haduu yahay guri haduu yahay isbitaal ismaashay ugu sayno sabab badbaadada amnigooda ma hadal ku qura caasimadka dabaysha waa maqashad dabaysha tii wadaa wax raadinta soo saqay qaad waxa way ila ma helo cilmi iyo aqoon la fuliyo marka dadkii qaarada isugu way isu tagaya waxaan soo saarayaa qorsheyaal qorsheyaashaas oo ay ka doonto kula kormeer doonto hay'adaha dawladda oo dhan wasaaradda hawlaha guud qorsheyaasha la soo saaray isme ayaa lagu dhigi doonaa guryaha shacabka iyo kuwa dowladaha hoose iyo kuwa wasaaradaha iyo kuwa ciidamada qaranka wax kasto ma la galaayo waxay ku soconayaan qorshe qaran oo lagu talagalay beer qabka xataa hinjiga la marinayo muhiim yahay waa arrin arrintii dadmato xasaasiyad iyo qadsi dhabarba ila wacda guri walba sabab keen isme la wadi warjiga la marinayo muhiim war gurigu soo gashay oo sajid u halawaynti ilmaha iftiinka u halawaynti waa wax naga maqan waa dad soo kamarayaan oo hayno ma ina fiirsan waxa jira marka insha Allah nimanka jireerada waa inoo soo saar doona mashruuca waxaanu ku bilaabi doonaa koo meel casriyeysan oo cilmi weyn aan ku bilowno hadii Allah ilaahdo suuqa waa heen
هذين أباهم إنجنيرين وطريان إنجنيرها عالم الله دوره أو حماسي كريانا إيه أنا هشيس ما مقنع هاي إلا دوره مركب بلار يسوقين وواوين واهير إيه كي كلا بيسنا اللي ضيع ترعيه إيه كوانا ليس دوره بها هذين الله أباهم أقوان دي مدى إنجنيرين يشكي جميع الله يرانا وين ما فرنته ويسكوانا رحي وحن كسر بلدرين هيا واهير وحينون قطي مال أن كبرنا عشر إما مال أن أعلى الله وأنا أقول لك أنني أنا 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 أقول لك أنني وحالي موتين مركب هاي أداها قرن أواوي أي مسكحة كم يوم بعدين أقرن كان على سلاي كم يسيه دوضة يمرك هذا هو حلال إن شدو سطلع وقالان وانا قصوب حيا واحد فقران لنا سوى وانا كسنة بروه روتكي دور الشدي وانا كسنة وانا عضي نبضي شعب كعوديي عالم كسونة ومترتي مقام كسياسي يستمر هلك يجاري سيد دورشاس وحي موجلسة إسقاف قرط كي هاي أديه دورشاس كده حيسي جارهان قرياش العدة جدا حكومة أمنة أحزاب يد الميابة مركل إسقاف كرتوح ولا جاء مبان دورشاس يخرج وحي نجاب هذا لعيت نجاب هذا وحي هاي لعكو دو بقول يلا بيصدم بيعليه بريان أول يوم تا كدويات كم يلا واتم ليا شو كم بيدوك نقول عاوي انت كلا انك قرن كسوان ابدا بحي وحن كو قابل قوشا يقابل مدى غير يمرون حتى المتحدة صالك سوى قادمة وحن دولا يلا سوى نقوليو قولها عصوبة لدورتي او وكيلة سيوه كلا وحنو أماري بلايين شديدنا قوليه بنيه كراسه وسيمر قلي هوشاد إنيرتو انتابي سوالان واضو حلوما ترته دورشوي حر يحرار تاسرة وحي إنو قباهان تهي لما يسترك تيرارك آساسي أي وهر ريان كو إن دورشوي إنكو كو قب سوالان وقت كلو أشتهي لما إرخز بيضا قرمك أو أه ويالك أما هيلنك الله مره هيلنك الله مره أيو موادينة أمر أيان حقيقين تهان كودة سياسة أي مغلان كوة كوليسا شرعي أو آن مدد آفن بحيو ذنا أي كم وقت إرخز بيضا ديمقراطية أو أه أو كوليسا مبادئ سياسية أو عد أو قاحيسة قرشها أي دلك كهرو مريا هل كان مكان سيدو تاو صلاة كان وحي نغو صوب بيغن لابا أخيموت أوسك صوب بيغن طولوكي سنة حزبية أودا ماضي أودا ماري ديسمبر دور شيء من الحوير هو تاقا نوفمبر لابا دواء واجب لسارين فين لابا دواء واجب واجب دستوري وحي نوتا الله قرن هان هداتي بارلمانكي حكومة دي حزبيادي قصوركي يا شعبي إلى أن الواصل مارينا هم بأي نوتالة سيدة شئ حزبيادة إياه وفضة وكي مادة تاقى مركة أي حزبيادة هم قرية وحنوبة هم حزبيادة هو عرضة أدوية لحبة غلاصة يتيران كوان كو ضيما كوان مرايكان صدحبة غلاصة مرايان كوان انجلس كو لحبة غلاصة مرايان كوان قول دولة دولان يريالا نورديك وبقرية الإيراد مرايان حزب إياه أفريكا وقداء وين SSC وكمية صوى أفريكا وبقرية مرايسا مركاء إيناي حزب إياه نواع أردن وحوالا أردن يعني واتد سولي دولة بان قسينا كعاكف بان كترة كعوه بان كترة مركاء حزب إياه عنانا ما إياه إنتي أي سوى
وين كبر قادرنا حسبي أورا نبتقين كعدين تلاقي مرقان أنت هسه بتحول بدلي برلمان كبير وشهر مرينا تقولي وصير بدلي ووحيد على الماضية لكن عندما مر البواء إيران الصعدة هنا هل كان مكسرين هاي العيرين دولنا حسبي أورا لما البارك رواه إني أبو ران قرن نمو أو إنك استودت كحزبية هجامية عند ما تروي هاي أو رأيهم مسؤول كهين حزبت عاد كود عيا قبلية إنه كسر هذا المبهرنا وحربان إنك استو حزب هجامية يا أما حضور قرار إحاء أما في اللو حزبي إنه ودونه أو ودونه تاعي إنه قبله أو ربنا مو مذبان أو عاد قرنها ما حلو صباحه لكن ده كان كيف يبدو فاهم المرأة أيها إن الشيء ذي وعد كان هب هب قبل وش ذي تاسو حي وبهانته إن هذا الوقت كيسن وأنا لما تاني أنا صعان يسوي دون ما يمشي ده لا حزبه هدي لك قاله وأنا أنا حرو أهين لما توي برأس قرر كره بختر جاي حزبه هدي له حزبه درش تقع عن شيء صار قشة وده قاله جلسه تعيد ده قاله جلس مدي أنا كفر ويسه مركب واحد دور ما أورك السياسة صوص على يحسب يتشله يحسب صوص على إن المرور سوى كذا حسب قد نقاليه س يبقى أمره س إن يكون يهين مواطنة السودان لا تقرا أول شيء عن سورة تشري سيد رادي واحد ضروري إن لما يصير دور شوي النهر صن أو روا يتمد احتويله لا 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 أنفلون حكومة هان حركوا لنا بنساري مرن مري أنا جرى بسوا أنفلون أنا جرى وحنا جو أنا إن سك ودي أنت جارسه لا ولا دورش الدستور هان سيهير إن إنه ورجلا وايو وحكو شرتا أملاط تسك إنك كرسي بتشوفه أنا دي وحسي جيدن وأنا ساكسون لكن واحد ديار مهاي إيه أنا بدي أحول برهبنه إيه أنا سوكت قرينه إيه أنا دور شيء كاتس خدمة قصوى وحصل جرب تعالى هديا أي تمادا دروفا نروحه هديا مادا دروفا واي قانا فرصة مرتشارة وودي أنا كبح سنة تانا واحد لقى مري الله إيه أهين تعال لسقي مادا وهديا أي مادا أوده إنه بحكم يروح مادا إيه سيد دستور وافق سن أو شرعية وافق سن أو تشي قرانا لما توي كان وري مادا عن أصابة لقنا ولو ذا حللو وتقول هم كسو يخلق المقراد يدين مري قدر دارنا أما يهو بيت علينا دور شوي ربا هرب بلان يسوح دور شوق يساعد ربنا بول حفظه وحبيه عندما نقول بتاعي والله إركا صادع إركا صادع ورماه بول حفظه ربنا هل شباب أرينا بشر سمر يا جسمي ماها لا لا يساعد دورك أصب هل شباب يا دار بالون يا برايا بس مريء برشو سياسة تقوله ما قاله أصل هذا أن مرجع له لافه لليشة يا فريدة وكرة شاب خوفك موادك خصو سمال عندك نير وشوبة لا تستورك حريدة سينية تدني ولا سينية صح حق بالوغلية عدة مسؤولية حيصة لماذا يقولون أن الصفر أو شابه وواجب ودينيا الصحابة عمر بخدمة لك سجر لأنك حدر في القادة ما هي الدين محال لا يشتري وشيئين وقال لي هذا مسؤول القادة ولا قرار لي أنا تعدي أربع واحد لأنك صح حكومة القادة وحد الوالد لك متين أنت هذا نحسي وقتي هذا كان صواق قرار لي أبا إلي هذا وليد الوحد نحسي وقتي قفك مسؤول القادة الوالد تعدي أربع قف كذا ليش يجوا احتمال يانا لا الله البالو بهاي إنه ليش أو شيء جدا عطاه إن أنا واحد مصاب ذاك ضرير إن أنا وجهي واحد قحمة أي كتب حكتوس
waayo waliba waxay u sheegtay naseexa iyo isku dirku waa kala jaab markaa diyaar baan u nahay dhaliisheedana loo sheego waxaanu gafraynaa loo sheego lagu tilmaamo laakiin waxaan uga digaynaa qofka adoo xumaa waxa ku soo gabana dhalin baa sheegaya adoo soomaaliya fidmo ku wada sidoo kale siyaasaddu iyo shaxdu waa isku mid waa laba ciyaarood shaxda sida qaaribka soomaalidu waxay ku ciyaartaa dhulka waxaa looga baahan yahay inaad ayron work faraha ka jarto odanaa ka baxdo ninkii taa aanu diyaar ahayo doorashaas ku soo geli ninkaan shaxda saa u ciyaarayno aan work faraha ka tuban haddii laga badiyo hadduu isagu shaxda maan joojiyana ka kale uu sii fadhiyo aan isgacan qaadayno dee marka hore work faraha la soo geli marka waxaan ku talinayaa sia ragga siyaasadda hadda usoo hadda bilaabay iyo kuwa ku gaboobaya waxaan leedahay qarannimada iyo wanaagga iyo horumarku waxaa ku jiraa inay noqoto siyaasaddu talala wadaagayo doodeeda leh canaanteeda leh laakiin ay ku dhammaanayso koow institutionkaa dooranaya inuu wadgeliyo ku baxo waa ogeydeen doorashada u dambeysa qaalkan wuxuu waa laga badiyay xukuumadda iyo baarlamaankeedii halkaanu ku loortanay qolkan mucaaradka ee muxaafidka faratoon baa lawadna cabdirasaaq wateen wuu haday ninkii ugu horeeyaan baleyeen u haa gunaahan ugu yeeray waba taasukaa laga hadla maxaynu doonaynay cabdirasaaq iyo faratoon kii soo baxaa waa isku mid xisbiyaabar iyo xisbiyaal kii madaxweyne qaba waa isku mid qaranku inuu socdo midoobay istishka hore saadaabaa kow ka ah taa waa lisaasteenu haataa siyaasadda arrimaha dibadda somaaliland mabdi'iyan waxay ku dhisan tahay deris wanaag nabadgelyo iskaashi dhex mara dalalka caalamka oo dhan iyo xasarad la'aan sidoo kale siyaasadda arrimaha dibaddu somaaliland waxay ku dhisan tahay qorshe qeexan oo ah in dalalka qaaradda afrika la saaro xoog intuu saaro xoog intii hore ka badan si loo soo dhaweeyo aqoonsiga somaaliland bulshada kale ee caalamkana lala yeesho iskaashi iyo wada shaqayn dhaqdhaqaale oo buuxa oo ixtiraamaya qarannimada iyo jiritaanka somaaliland sanadkii dhammaaday waxa uu ahaa sanad hoodo u leh siyaasadda arrimaha dibadda somaaliland waxaana raacay dadaal badan oo xukuumaddu gelisay iyo in ay qaranka somaaliland u soo bandhigto dowlado badan oo adduunka ah taas oo keentay natiijo wax ku ool ah oo lagu naaloon karo hawlaha sanadka horeynu qabanay waxaa ugu weynaa socdaalkii maraykanka wafdi ballaaran oo aan hogaaminayo ayaa safar afriqo ugu tegay muddo 12 cisho ah dalka maraykanka safarkaasi wuxuu lahaa laba ujeedo oo waaweyn in si dhab ah loo fahamsiiyo dowladda maraykanka taariikhda xanuunka badan ee somaaliland kala kulantay midnimadii dhicisowday ee baadidoonka shanta soomaaliyeen ku salaysnayd iyo xoogta sidii bahalnimada ahayd ee dictatorkii siyaal barre ugu dalbaday diyaarado taangiyo madaafiic iyo hub culus oo dhan magaalooyinka iyo dadweynaha somaaliland laba in si faahfaahsan loogu sharaxo xasuuqii loo geystay ummadda somaaliland iyo sababihii keenay halgankii hubaysnaa ee somaaliland iyo in markii shacabka somaaliland guulaystay go-aan wadareed
وكوغارين كوغارين إيه دورس رمضان مدح برنامج ودي كنا يسأل بقولي لحدك صدق إن لو شرحه إن سومالي أنتهي دولة ديمقراطية وعالم كون ده كل لنا أي مدرسة سماء بس سومالي الآن أي دقالة هيدا ير أهرتي أمني ده تلك هيدا إلى أنت حاسورية قبلك يا عالم كأوطن أفر إن لو لو تشرح سيدي إسكاش بروحه ودحمر لها لبلا دل وإسكاش بروحه وأن رجعونه إن أدخسه أمر دلو فنتي دولده يا قرياشة كرع سطلة يا شعب المريكنكو وحا إن يسو دوية سيئاد يا آد قنا بضن وموتي ليسا إن فهم كان مريكنك إيه سومال لاند وآد سبدري وحا أنه لكو رمي صد حيطون حلبان أو قرياشة بارلمانك أمريكا كاملة وحيابها أبو ووين السفر كان قرن إنه لسوق الصومي وحكملة إن دولة أمريكا أي دبوا قيمين كصناعين يسوع تقاها أمريكا وسيا سومالي لا يقابك تقص تقاها سي لسوق عرشين يو تلكين إن لا دياريو إسلام كانا لوجد بيو موشين حركة إسكاش كصومالي لا أمريكا iyo Soomaa oo ah Somaliland Partnership Act ay golayaasha Mareykanka u gudbiyaan xukuumadda kaas oo ka dalbanaya in wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka oo kaashanaysa wasaaradda gaashaandiga ee Mareykanka ay soo dirsan qaabka ugu haboon ee Somaliland iyo Mareykanka iskaashi u yeelan karaan mustaqbalka dhow iyo ka fogba guud ahaan safarkaas wuxuu ahaa safar samawade oo guul weyn u soo hooyay dalkeena Soomaaliya waxaan filayaa inaad dhawaan arki doontaan fulinta go'aamada ka soo baxa socdaalka iyo kulamo dheeri ah oo daba socda safarkaasi boqortooyada dowladda Ingiriiska waa dal guul ah oo ay inaga dhaxayso taariikh maxamedaadkii oo dheer taas oo ka dhigaysa dalka ugu aqoonta badan marka laga hadlayo qadiyada madaxbanaanida Soomaaliland iyo waayihii la soo maray sidaa darteed xukuumad ahaan waxaan go'aansanay inaan xoojino dhaqdhaqaaqa iyo galaankalka siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliland ee ku wajahan dawladda boqortooyada Ingiriiska wasaaradda arrimaha dibadda oo kaashanaysa wakiilada iyo jaaliyada Soomaaliland ee UK waxa la abuuray golaha saaxiibtinimada Soomaaliland oo ka kooban 25 xildhibaan oo ka tirsan golaha baarlamaanka ee UK kuwaas oo aad way og tihiin dadaalka ay ka dhex sameeyeen golaha baarlamaanka ee UK iyo culayska ay saareen in dawladda UK fiiro gaar ah siiso Soomaaliland iyo safarkii xildhibaanadii qaarkood halkan nugu yimaadeen midowga Afrika dawladdu waxay Afrika badankooda ila dhowr iyo afar dowladood waxaan gaarsiinay oo u diray waraaqo codsi ah oo ah in qadiyada Soomaaliland ka caawiyaan sidii loo horgeyn lahaa golaha midowga Afrika ee sanadka 2020 dalka Carabta tiyahan dalka Carabta waxaan xukuumad ahaan ka gaarsiinay sidoo kale codsiyo inta badan dowladaha Carabta oo aanu ku sharaxayno qadiyada Soomaaliland in si xaqiiqo loo dirso oo jumhuuriyadda Soomaaliland aan xaqiiqadeeda dowladaha arbeed intooda badan aan iska la tirin xilka Soomaaliland iyo dalka isfaga Carabta oo aynu si walaalnahay oo waa si xoojinayna walaalnimadooda iyo xilkooda iyo taageerada ay nasiyaan waxaana dalka ka furteen dhawaan xafiis dowladeed taasoo sahashay isu socodka dadka iyo ganacsatada ka dhaxaysa waxaan rajaynayaa in ganacsiga labada dal uu gaaro heer heerkan ka sarreeya oo bilyan dollar ah waxa dawladdu kaliya ee dalkan waa dawladda kaliya ee dalkan ka sameey ku sameeyseen maalgashi dhaqaale oo muddo dheer oo gaaraysa boqolaal milyan oo dollar ah oo waqti dheer soconayay dawladda Imaaraadka Carabta waa dawladda
mar walba ina garab taagan ee taageero iyo gurmad xaalad kasto oo aynu soo galo hadday abaar tahay duufaankii saqar iyo qabkii suuqa u ahayn abaar gaar ah oo ka duwan dadka kale ayaynu weedahay maadaama ay tahay dowladda dhaqaalaha inta laga dalkeena gelisay dayrka dariska ah waxaan xoojinay xiriirka iyo iskaashiga dhinacyada amniga ganacsiga iyo isu socodka dadka Soomaaliland iyo dalka aynu jaalka nahay ee Jabuuti Ethiopia Kenya waxaa la abuuray guddiyo heer wasiir ah oo ka shaqeeya xoojinta iskaashiga nabadgelyada amniga xuduudaha iyo kor u qaadista ganacsiga isaga tallaaba Soomaaliland iyo jeerarkooda dalalka Jabuuti iyo Ethiopia waxay hore ugu lahaayeen xafiisyada diblomaasiyadeed dalkeena waxaan san dhawaadinayaa dowladda Kenya oo yara furatay xafiisyada diblomaasiyadeed dhowaan iyada oo la furayo isfahamkii labada dowlad ee ay hore u kala saxeydeen magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya arrimaha dibadda dadan tan ku soo kooban mudan ayaa yar weyn waxaan ku soo ururayaa hirada iyo diyaar garowga mustaqbalka mustaqbalku aqoon ahaan iyo dhaqaale ahaan waxa uu muhiim u yahay wanaajinta nolosha iyo horumarka dadkeena dhibaatada ina soo marta sida dabkii suuqa u ahayn abaaraha soo noqnoqda dhaqaale yaraanta shaqo la-aanta dayaraanta magaalooyinkeena ka jirta dhibaatooyinku ma yara ma aha in aynu quus inaynu quusanno oo aynu waayaha adag isu dhiibno balse waa aynu guntiga dhiisha iska dhignaa oo dadaalka iyo xaqiijinta himiladeena qaran iyo horumarineed labin laabno waa in dhibaatada ina soo food saarta dalkeenu noqotaa waaya aragnimo inoo jeexda jidka horumarinta iyo midnimada dhibaatada lafteedu waa noqotaa mid aan uga faa'iideyno horumarkeena qofku wuu ku fikiraa waa caadi in bini'aadamku ku fahmo laakiin waxa duqoonimo aanu ka ciwaado soomaaliduna waxay islaahdaa dabtu waa leclaama jabto hiraalka horumarinta soomaaliland 230 soomaaliland vision 2030 waxa uu qeexayaa in dalkeenu noqdo dal dimuqraadi ah oo sharci lagu dhaqo nabadgelyo iyo barwaaqo ah dadkiisuna ku nool yihiin hodantinimo loo dhan yahay iyo in ay noqoto iftiinka aqoonta iyo ilbaxnimada ka dhex muuqda afrika iyo caalamkaba waa hiraada inoogu qoran fishinkeena waa hiraal iyo higsi qurux badan oo wanaagsan af ahaan balse waxaan u baahanahay ficil iyo faham qoto dheer waa hiraal inooga baahan isku duubni midnimo walaaltinimo qoto dheer taasina waa waxaan ku ammaanayaa shacbigeena goobta waayo waxa ka markhaati u ah sida sharafta leh ee walaaltinimada leh iyo wadajirka leh ay isku gurmadaan ay u riyadirka u noqdaan mar kasta oo dhibaatada soo food saarto waxaan leeyahay waa intaasoo lagala sii dhawaada mustaqbalka waxaanu hiraadinayna waxa aynu soo sheegnay ama dowladda ha qabato ama shicibkan ku ammaano aynu isku tagnay waxaan doonaynaa balanka halkeen uga gudbinaa mustaqbalka arrimaha dibadda mustaqbalka waxaan filaa waxaan doonayaa inaan uga gudbino seebtan waxaan nagagu arki kumad ahaan in jid kasta oo lagu heli karo xaqiijinta aqoonsiga Soomaaliya loo maro iyadoo oo la kaashanayo saaxiibada dalkeena dalalka midowga afrika jaamacadda carabta boorsada ingiriiska midowga yurub maraykanka muddadii xukuumadda leh xilka haysay waxa ay ku guuleysatay inay meel sare gaarsiiso haybadda iyo sharafta qaranka soomaalida waxaanu maanta gaadhay heer laynagu tixgeliyo rabitaanka dowladnimo iyo qaranimo soomaaliland waxa aanu adduunka hor dhignay in soomaaliland tahay xaqiiqo
inta wax ka badanna aan dhaha laga qarsan karin iyo inay tahay dal isku kalsoon oo lala yeelan karo iskaashi iyo isku hallayn oo la isku hallayn karo oo ku dhisan mas-uuliyad iyo ixtiraam dhaqaalaha xukuumaddu waxay fulaysaa siyaasadda cad ee dhiirigelinaysa in dhaqaalaha dowladda iyo ka gaarka ah loo leeyahay ay u midoobaan warshadaynta iyo wax soo saarka dalkeenna bad iyo berri si aan baahiyaheenna aas-aasi ah u daboolo hoosna ugu dhigno ku tiirsanaanta badeecadaha aan ka soo dhoofsano dalalka dibadda badqabka bulshada social security qorshaha xukuumadda ee la xidha siyaasadda badqabka bulshada ee laga hortagayo masiibooyinka dabiiciga ah iyo kuwa dadsameega aba sida dagaalo dhulgariir dab weerar cadow iyo wax lamid a xukuumaddu waxa ay siyaasad cad ka leedahay in dhammaan hay-adaha dowladda ee heer qaran heer gobol iyo heer degmo ay si dhab ah u hirgeliyaan habraacyada iyo hagayaasha ilaalinta caafimaadka iyo badqabka bulshada oo ka ogol tahay in shaybaarka keenay ee cuntada iyo waxyaalaha kale ee dawooyin ka mid la baaro in dhammaan la soo maro ciddii arrimaha ku jirta tallaabo cad laga qaado kow habraha caafimaadka sidoo kale xukuumaddu waxa ay dhammaan gobollada iyo degmooyinka dalka ka hirgelinaysaa waaxda maaraynta masiibooyinka qaranka oo diyaarisa kayd iyo wixii guriga loo baahdo xukuumaddu waxay gelinaysaa in difaaca madaniga ah loo daadajiyo ilaa heer degmo iyo tuulo difaaca madaniga ahi wuxuu dadka taabarayaa dadka loo sinayaa taabar badbaadada deegaankooda iyo dadkooda iyo sidii ay uga feejignaan lahaayeen cadow dhexdooda bareed ama dhuumasho uga dhex abuura fidno aan la filayn difaaca madaniga waxa weeye saddex awood buu qabanaya ta koowaad waa dad la taabaray oo nambarkooda sidooda lahayo oo marka loo baahdo la isugu yeerayo oo maxaa la isugu yeerayaa hadduu dab kaco hadduu dhulgar yimaado hadduu xanuun baahsan yimaado hadday masiibo ka dhacdo ciidamada waa communitygii ummaddii oo la sii diyaariyey oo markaa isii gurba kalatira soo gaarayo waxay caawinayaan ciidamada iyo gurbad ka yimaada iyo la hagaaya ila iyaga hawsha mar walba ku jeedee laba waxaa kaba ilaalinayaan in ay badbaadiyaan deegaanka waxay nagu soo food saarnay dhulkii oo aynu si xun isticmaalayno waa gubaynaa meelaan degaan baynu degaynaa biyihii baynu xiraynaa meel walba wado gaari maraya boor iyo meel xoolo horta ka wadaan iyana deegaanka ilaalinaya waa difaac madaniya dantii oga ba ilaalinaya ta saddexaad waxay ka feejignaanayaan waynu ognahay maanta gobolkan ku noolahay duruufaha ka jira dagaal gudaheedna asagu mar walba laga abuura waxaanu maqlaa laba qulays ba laga yeeray cadow wax soo dhex gelinaya waa la abuurayaa waxan aynu socodina ku daalay dadka fidmaa laga dhex abuuraya waxaa loo leeyaa nin afartan sano ka horreeyay baa loo aaray macquul ma aha cadow baa abuuraya marka dhibaatadaas dhacday soo ka faa'idaysanaya marka difaaca madanigi waa inuu ka taaga ummadda ka ilaaliyaa inaan gudahooda fidmo ka dhicin cadow waa laba mid caddaan buu ku soo weeraray waa taqaana waad gaasha abanaysa midna waa lagu soo dhex abuuraya deetana dhexdaasha adoo buta dhexdaa labadaaba waxaanu ka diyaarinaynaa difaaca madaniga afartaa qodob oo janaral ah ayaa mustaqbalkana ka soo qaadaya ugu dambeyn waxaan u mahadnaqayaa dhammaan shacabweynaha somalilan waxaan rajaynayaa barwaaqo horumar iyo nabadgelyo waarta waxaan mar labaad kale ammaan iyo bogaad u dirayaa dhammaan golayaasha qaranka oo dhibta ay qabaan aan cidino ogeyn horta labada gole ee baarlamaanka iyo maxkamadaha iyo xeer ilaalinta kama culays yaraa xukuumadda ta xukuumadda culays kala saaraya waa la arkaa waxaa loo soo maraa social media hebelo madaxweyne waa la arkaa laakiin culayskaa ka weyn baa saaray xildhibaan kasta iyo xaakim kasta iyo xeeraaliye kasta iyo askari kasta oo dembiga ilaaliya waxaan ugu mahadnaqayaa hay-adaha qaranku dhammaantood waajibaadka qaran ay guteen ee maanta iyadoo cidina taageereen oo ayna aqoonsaneen heerka ay soo gaarsiiyeen hadduu yahay baarlamaan hadduu yahay ciidamada qaranka siya hadduu yahay shacabke aada iyo aad baan idinku mahadnaqayaa
aad iyo aad baan idin ogaadinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.